بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن داود يا شقيمه الله هو halkan waxaan ku duubayaa laba sheeko jacaylkii waya wayaha iyo sheeko kale ilaado hayla yaabin kula yaabi maaya oday islaan muddo 6 sano ah isqabay ayaa sheekaystay oday ayaa waxa yiri ka war hadii aan waya wayahi hore aan xasuusano islaantii ayaa waxay ku tidhi maxaan sameynaa markaasuu odaygii wuxuu ku yidhi meeshii aan ku sheekaysan jirnay waagii hore ee inta aan iskuursan caawa igu imow markaasa islaanta waxay tidhi hawraasa odaygii intu uu labistay istiyaariyey ayuu goobtii tiray kadib hadba dhinac buu eegaa wixii soo muuqlaba wuxuu u malayaa islaantiisi habeenkii cid u timaada waa isoo caro jiqla ah ayuu dib u laabtay kadib markuu gurigii tegay ayuu islaantii ku yidhi oo maxaad ugu imaan weyday markaas islaanta waxay ku tidhi abowe hooyo ayaa ii diiday inaan soo baxo odagii intuu qoslay waama kaagay buu yidhi caawa waad iga raysay waa 6 sano ka hor wax dhacay maanta waxay tahay abowe dee filinkii waxa la jilayay yaraantii waa jacaylkii waaye waayo sheekada kale hayla yaabin kula yaabi maaya laba nin ayaa saaxiib ahaa waxay degnaayeen qol mid ka mid ah wuxuu guursaday xaar reer laakiinse ma oga saaxiibkiisa inta umuna sheegin maalin maalmaha ka mid ah ayaa saaxiibkii waxa uu galay safar waxaa sii sagootiyey saaxiibkii kale uu la degnaa markuu saaxiibkii sagootiyey oo maxay soo noqday ayuu gabar arkay aad u qurux badan gabadhii ayuu lahaasaawe ayuu ku yidhi xaafadan wax kira ah guri ima laga helaya maya ayuu ku tidhi kadibna wuxuu dhaadhacay ujeedkiisii ahaa inuu la shaqaysto ama lahaasaawo kadib waxay ku tidhi 17 usbuuc kadib isku kaakaay hawraasan ayaa lagu kala tagay wuxuu maalinba maalin dhaafto waqtigu isjaraba saacadba saacad dhaafto sakinba sakin dhaafo waxaa la gaaray xilligii ballanta ahayd markii ballantii la gaaray uu labistay oo diyaargaroobay ayuu wuxuu u tegay goobtii ballanta mar alla marka uu u tegay oo rubeynu sheekadii halkaa ka bilaabo oo aad u danaynayay intuu ka maqnaana maskaxdiisu ay gabadha quruxdeeda ay kuna noqonaysay ayaa waxay ku tidhi anigu waxaan ahay gabar la qabo oo wax sheeko aan geli karo male inankiis aad buu carooday intuu carooday ayuu dib u soo noqday xaafaddii ayuu yimid isagoo caraysan isla markii waxa u yimid saaxiibkii oo safarkii ka soo noqday markaasuu guriga markuu soo galay wuxuu arkay saaxiibkiisa oo bedelan oo aada u caraysan oo fikirsan markaasuu maxaa kugu dhacay saaxiib maalintii aan ku sagootiyey ayuu yidhi aan kaa soo noqday ayaan gabar isbaranay gabadhii waa isbaranay kadibna waxay ugu tagay 17 kadib ii imow maanta aan u tagayna waxay tiri waa la ii qabaa ay waxaan sameeyaan garan la anaa tala ku hayo yidhi beenteedu way laban qabo hadday nin shukaasaan waa istukaasaan laakiin wax qaba ma lehe aday kugu ciyaaraysaa qori aa kaa qaado baas ku jeex kadib taladii saaxiibkii ayuu raacay qorigii ayuu soo qaatay saaxiibkii ma u malaynayo isaga yahay gabadhan u yahay gabadhii uu qabay isagoo gabadhii la sheekaysanaya ayuu nac ugu soo dhibto baas ku jeexay
kadibna gabadhii iyo wiilkii ayaa dhaawacmay oo isbitaalka la dhigay. Magaalada wuxuu ka maqlay in saaxiibkii axmed yare iyo xalay gabar ay sheekaysanayaan ay ku dhaawac loo dhaawaco isbitaal madiina la dhigay. Intuu cararay ayuu saaxiibkii u tagay, markaasuu ku yidhi, saaxiib hay la yaabin, anigu kula yaabi maayo, talada adaa keenay, go'aankana adaa gooyay. Labadeena sheeko ee jacaylkii waayaha waayo iyo hay la yaabin kula yaabo maayo haga daawanaysaan TV-ga iyo TV1 saaxiibada. Intayna la joogtana way nala joogtaa, intana ka maqalna iskareebka saar leeg si sheer gareya wixii community aana noogu reeb xagga hoose aan wada socono, aan wada joogno, mar walba waxaad naga fishaanba waa sheekooyin, ruwaayado iyo warar aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idin soo jeedinaya anigu ah Maxamuud Laqaan Nuur, gacmeed sidaa iyo nabadiina.